السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد سلام دمان أصحابتي الغالية أصحابتي الغالية سيتهين في عنتهين من نبات قبتين إلهي إذن كي سوى إذي رجينا ملك السودة دونك تجوكتان خير إيه فرحات للسودة دوادة ولكم ولكم وما موانا إيه مركلة إيه شانل كي نما موانا إيه أصحاب تقالية سيليها سيليها قرابة ملا نبات قبامل في عينها إلهي إذن كي سوى إذي رجينا سودة دوادة ولكم maanta waxaan rabaa inaan dhiirigelin idinka siiyo haduu ilaahay yiraahdo ilaahay baa bixiyay owlaada dadka ciladaha kala kulmay owlaad qaadista iyo dhalista iyo wixii la midaba marka owlaada horta waa muhiim waa wax aad u muhiima qof walbo noolaana waa rabaa bahaahinkaad aragta xoolaha marka ilmo dhalaan way malafiyaan way ilaaliyaan way maaragta wadwadaan naaskay ku duwaan afkay cunto ugu keenaan sida shimbiraha oo kale way jiraan bahaahin ilmahooda meel uun dhigo sida kuwa ukumaha meel dhigo ka tago marka laakiin intii ilaahay uumay owlaadaas waa dhalaan waana wadaan waana raadiyaan marka annaga ibnu aadan ilaahay wuxuu na siiyey garashiga garaad maaragtay bahaahinka haduunan ilmo dhalin de u ooyimaa ilmo ma dhalin laakiin way jiraan kuwa ilmo dhalay marka xooluhu dhaldhalayaan qaaraan dhalin dadka xoolo dhaqashada way yaqaaneen xoolaha dhaqdo qaaraan dhalin marka ilaahay muu siinin si hanqalqaadkii ay kaga damqanayeen ilmo la-aanta hadda daanyeerka oo kale waxaa la yidhahdaa ilmo haduunan haysan kuwa ilmaha haystuu ka dafaa jacayl u qaba beebiga wuu ka dafaa way isdagaalaan mararka qaar ayaga daanyarada kale kama dafi karee mukulaalahu ka dafaa mukulaal yaroo beebi u dafaa hoostuu gashtaa marka gorilla oo kale waxaa la yidhaha beebi yar hadduu arko wuu qaataa hoostuu gashtaa beebi uu ka dhigtaa marka waa kaasaa xoolaha qaar marka beebigooda wax lagu sameeya ama looga soo dhawaado way dagaalamaan shimbir kolay ku tahayna way kula dagaalayaan marka dadkii maxaa u maleynaysaa markay ilmihii ama aynan qaadi karin cid lala dagaalama leh ofcourse ilaahay baa bixiyo laakiin way damqadaan dadku markay ilmo dhali karinin markay ilmo qaadaan uu kasoo dilmaayo way damqadaan markay ilmihii xanuunka ku dhalanaayo oo ukuntii ay damage tahay haddaa xataa qaadi karto oo dhali karto ilaahay baa bixiyo laakiin mar waxaa jirto labada qofood nafaqadoodu ay yar tahay waxaa ka qaldanaa la yidhahdaa gudaha ukunta ama biyaha chromosomeka waxay ka kooban tahay chromosomeka abnormal ah marka ilmihii waxay ku dhalanayaan abnormal dadka qaar dhowr ciyaala abnormal uga dhashay oo si maaragtay ilmuhu uu naafo yahay ku dhashay marna ilmaha markuu dhasho dadka qaar ka hamaansadaa oo ka geeriyoodaa maadaama la dhaho lungska ama sambabada strong enough maaha naqs ma qaadan karaan ama wadnihiibaa failure noqona ama maskaxdiibaaba damage ah marka intuu adiga gudahaada ku jiro placentarka ama ibidaa siinayso nafaqada laakiin markuu adduunka yimaado cunugii maaragtay caafimaadkiisii ma dheelitirno ilaahayna waa oofsanayo marka cillado waxaa jirto dhiirigelin u baahan dadka si private ay ku helaan qofkii balan iga dhigto unbaa igala sheekaysto wixii u fiican oo nafaqaa dhiirigelin ah duco ku kabid ah khayraadkaasoo dhan meel hoose ku helaan laakiin adinka sida guud iigu xiran inta badan anoo ilmaha special needka ka hadlaayo ma aragtiin waayo waxyaabaha inta badan emotionka taabanayo si private a lagu helaa waana dhiirigelin hadday noqotona waa nafaqeyn marka amuurta khayr allah kaaga dhiga allah nooga dhiga dhammaan inta ilmahooda xanuun ugu dhasheen ay weli haystaan ilmo xanuunsan allah idiin caafiyo inta ilmaha xanuunka gadaal kaga habsaday ee ilmo xanuunsan haysto allah idiin caafiyo adinka keergareynaayo ee ducada u baahan ee dhiirigelinta u baahan ee cid idinka hadlaynin raalli ahaada way gabdhaha qaar markaan ballanta dhigana wada hadlayna waxay dhahaan habaryare marmar maa nagala soo hadashid waa ikan anigu keerkayga waan helay laakiin marmar ka soo hadal aan dhagaysan eh oon ku qalbi diirsan eh marka amuurta khayr allah idinkaga dhiga dhammaantiin kolley waxba nilima diidana laakiin waqtigii aan nagu sameynine raalli ahaada meel walbood adduunka ka joogtid ciladan way ku qabsan kartaa marka ducayso intaadan ilmo dhalin ilaahay bari ilmaha maqan waxay la maqan yihiin anagu ma naqaano adduunyadaanne allah noo sahlay in wax laga fahmo ayaa wax lagu xeeri karaa marka wax fahankana nuurka allah noo saaro aamiin ya rabbi marka
كروموسوم كاغو وحكا قلدان يهي اما دي ان اي جاغ او دامج كجيرو ادو وحبا ما قبان كرتو الا الهي وحكو قبتا ماهان اناد ادو وح فهنتو ودعاء بدسطو والنفقه بدسطو اياد وحكو هلي كرتا لكن هدا تراديد انتا سان حالكي وحانا هالكا سان فردنا دين هالكا هاكا فرديني ساي اوغو كروموسوم كقلدنا مالا سيحي كراها دي اللي يري واركا كوصو كوب الهي ايدن كيسا قفل بوحو عنو عيدا ميا هادا الشاح عديس عبيسي ود ما ركتي وح بر يا وحالة عاد عنيسي اما وح سوغ سوغل اي وحا عاد عنيسي كروموسوم كاغ وحا دامجيوا دي اني كاغ وحا دامجيوا انتا يرتهي كو قلدين او دعدادو يرتهي او كو قاوين ايو يوسك اما دالن يران نمادا انتا كو قاوين ايسا هاس قلدين دادكا عنتادا قلدان عنو مركي ترا افرتن افاني اركايان اسبدالك اوغدو دا اسبدالك اوغدا دانا اما جركا غانا وا بريك داون كبروتين كاغا اما جركا غا مرقها غا مقار كاغا بربر كيسا اما بريك داون كيسا واي gudaha markii loo dhaadhaco iyo dhiigaagii wax qabadkiisa salka jirkaaga way dhaamajoobaan waa la ogyahay gabowgu waa salkaagii oo dhaamajoobay ilmuhu wuxuu dhalinyaradu waxay la nuuraan la xoogan yihiin salkay haystaan ay ku dhasheen ee korriimada u socota ayaa dhalaalayo maanta hadii la fiiriyo jir 60 jir iyo jir 20 jir isku dhalaal ma aha isku tabarna ma aha wax walba way ku kala duwan yihiin marka inaan gudaheena ka hadalno oo maareeyta aad wax ka fahantid way fiican tahay idu hadeenaba ku sheegin you don't know what's happening sida la isku roonaado waxa ku fiicnaado waxa la marsado waxa la cabo waxa nafta lagu la xishay ma ogaan kariisid adduunyada kale waxa roon wax isku duduween ay magac ugu yeeleen ay maamuus ugu yeeleen ay qiimo ugu yeeleen ay u daba socdaan u beertaan ay uga ganacsadaan u qootaan waa nafati mid naf adarkaysa qof wali ficiis xay yahay oo lugta soo laaba karin oo waxba saan u qaadi karin nerfaha ya damage maxaa u maleeyneysa wax adiga alla ka soo sarfa marka warkii oo koob marka Soomaali waxay tiri qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiya qof walba wuxuu cuno ayuu ciidima marka waanooyinka meeshan ka baxayo dadaa dhageysto dadaa la socdo dadaa isdabiibooyo dad gooni loola shaqeeyay oo cunadii aan ka hadlayay ama arrinka aan idinkaga idinkugu baaqay already wato aa meeshan fadhiyo shan taqaaradoodayna kala fadhiyaan marka nuurka Allaah idin saaro wax la cunay wax la cabo waxa ugu qiimaha roon waxa loo raadina inuu DNA gaaga helo support they call repair baaburka hadduu jabo waxa la geeyaa garage garaashku markuu wuxuu sameynayaa wuu repair gareynayaa wuu kabaa laftu hadday jabto waa la kabaa maqaarka hadduu dilaaco waa la tolaa waxaasoo dhan waa recovery wuu baananaa qofkii marka DNA-gana waa la baaniyaa marka hadday ukuntaadu damage tahay waxay u baahan tahay baano ukuntana hadda taagan baana kaagama baahno xab iyo biyo iyadoo ay ku soo dhaafaysaa don't worry ukumaha kuu kaydsan ee nafaqo darro iska kaydsan uu jirku ceyriin ahaan ku haayo ayaa korayo korriimadii marka ma rabto cunno kaliya waxay rabtaa friendly farxaday rabtaa farxaan farxaannimay rabtaa qofka farxaanka ah waa baari midda kale dad waxaa jira xirxiran oon waxba ogoleyn inay wax qabtaan inay wax marsadaan inay wax cunaan inay wax maskixiyan xirxiran yihiin dhaqan ahaan waa xirxirannahay anu wadaan xirxiranaha maanta kuuma imaadeen danaha ii kala daadsanaan aadi lahaa haddaan adiga danteyda aan dhaho adiga maanta warkan kuuma wadeen dhiirigelintan kuuma wadeen waa fahansantaan umaleyna warkaas marka waxaa lagaa rabaa inaad wax hurto hadduu weliba luuqadda ay ku qoran yihiin waxaas waxtarkiisa aad adiguna akhriso waxa waaye waa big help way ku caawin lahayd because waxaa fiiri lahayd waxaana anika hadlaayo waxtarkiisa fiiri lahayd hadda cunno kuma hor dhigin kaagama sheekeyno specific food ama vitamin ama supplement waxaan kuu sheegayaa hadal waana lecture aan kuu sameynayaa lecture-ki markaa waxaa laga rabaa inaad adiga qiyaastood qiimeyso
is ogow markaan ku dhaho waa wax baaxad ballaaran. Ilaah weyna waaxideh. Keerkuna maaha wax hal wax maaha. Dhaqankeena warkeena waa kooban yahay. War kooban oo koombo ku jiray ku leeyahay. Bal ma koombo war deeqa adiga ku deeqo. Noloshaada dhanaaba macaamil u sahay. Marka waxaa laga rabaa adduunyada inaad la jaanqaado. Haddaad isku aragtay cillado keligaana maahan ogow. Keligaa hadday tahay xataa waa keligaa matid asa shakhsi ahaan keligaa matid. Laakiin qoyskaaga laga yaabee campaign isku dar labada qofood haajigii xaajada wuxuu alla kasoo sarifay isku darkoodii campaign of spermihii iyo eggii ama ukuntii iyo biyihii ayay damage isla noqdeen. Because same thing aa cuntiin. Qayladii waa same thing, dhafarkii waa same thing, maybe wax la cuno shaax iyo cunno iyo wax same waa. Marka chromosomekiina waa isla damageysan. Haddaa maalin malaay cunto de hal maalin waxaad cuntaa oo haddana kaa baxaayo oo jirkaaguna kala dafaayla waa nafaqo darre haadhihineen oo malaayga waa cunaa. Maalin walba maa cuntaa kala nooc. Qudaaraha qaar oo qudaar waa cunaa. Maalin kasta maa nooc cuntaa. Waxyaabaha qaar waa naqaanaa ma cunno. Haddii lagu yiraa waxaas ma cuntay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa waa naqaanaa. Ilaa beri baad dhadhamisay. Beri aad dhadhamisa ma lagu baantaa marka. Waa may. Waxaan ka hadlo farxaanimo. Qof aan aqoonimo la saqiirka hadda dhashay waa qoslaa. Ismaail noo sameynaa. Marka haddaad tiraa farxaanadaana ka waran. Laakiin xoogaa aad tugtugaysid. Haye. Marka waxaan damage-ka ah waxaa lagu sameeyaa recovery ama repair. Waa la kabaa. Waa laga soo kabtaa. Waa la kabkabaa. Waa fahanteen aan umaleynaa. Laakiin tacabow rabaa. Waxay inaa isku garato waa. Inaa xasil noqoto waa. Maahmaahyada waxay wataan xigmad. Ma aqaan wax loo yiri laakiin waxaa maqlaa ama aan maqli jiray. Dameeraaley dadka dameeraha leh. Dadka ku xeer maaha. Haddaad taqaanid waxa loo yiri dameeraaley dadka ku xeer maaha. Bal komanka noogu reeb insha Allah. Xigmadaada dadka hanala hela kasii faa'iideystaan. Laakiin anigu way soo jiidatay. Dameeraaley dadka ku xeer maaha. Because qofka damage-ka dareemayo dadka ku arin maaha. Dhaqtarka qofka yaalo waa qof gurigiisa qaban waayey. Tacbaana. Meel unbaa looga dhagan yahay. Wuxunbaa ka qaldan. Dhibaato unbaa gaartay. Wuxuu dhaqtarka u tagay. Dadka guryahooda joogo. Dhaqtarka aanan aadin. Waa inay wax fahmaan waa. Maanta gurigaaga taala. Laakiin maanta dad waxa laga yaabaa dhaqtar tagteed. Hadda hadan telefoon kor u qaadoon dhaqtar la xiriiro. Reason aa la xiriiray. Ama ha sahlanaado ama ha durugsanaado. Marka dadka DNA-ga damage-ka ka ah waa badan yihiin waa dadka la yiraahdo bukaan socod. Ogow, dad badanaa wax tabanayo. Meeqa timihii ka biibeen haddana dariiqa maraayo xaye dig timihiina finish bidaar yaray leeyihiin. Aye. Meeqa dariiqa marayso oo ul wadato tukubayso bukaan socodaa loo yaqaanaa. Hadday tabar haayaan ul meeqaateena way laafyada bidixda ka ridi lahayn. La. Aawe, ma la laafiyo karaa. Ulaa la wataa tukubay. Because meel unbaa damqanayso. Waxa u roon qofkaas haduu yaqaano, wuxuu mariyo, iyo wuxuu u cabo, iyo wuxuu u cuno, haduu yaqaano, usha inuu tuuro qofka rabi lahaa. Labadiisa gacmodo, ku laafiyoodo, wax ku qaato. Aye. Dadaan dhagaha waxba ka maqleynin. Udhaguhu aw malaysaa in far laga dhexgeliyo dhub. Iyo Allay wax ku maqlaayaan. Dadaan indhaha wax saasa ka arkaynin. Oo waxa u dhow humaag ka saaran yahay. Haye. Dadaan cuntada cuni karin. Ee sidii gabar wala ama tagaayo wala la boonaayo. Calooshintay dacar ka buuxsanto qashin ka buuxsame. Marka qof saasoo kale ah oo gaas qabto. Oo calool istaag leh. Oo calool majiiris leh. Oo lafo xanuun leh. Oo madax wareer leh. Oo af qaraar leh. Oo korku dhididaayo. Ama korku maaragtay xanuunaayo. Qofkii aan rabo inuu baby isku sii diyaariyo. Already cashar badanaa korkaada ka buuxoyo jucjuuca ku saaran. Babyga Ilaahay baa bixiyo. Laakiin jucjuucan maanta haddaad ku dhashay biri ma ku dhali. Maanta haddii xanuun ilmihii lagu sheegay biri waa sidee. Aye, gabdho badanaa waxay dhahaan bar dhashay way iga joogsatay. There's a reason behind it. Yes, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin dad badan oo la daaweeyo oo la nafaqeeyo Ilaahay baa siiyay. Ilaahu qofkeenni geerideenna ha kulminin ma maqash. Sometimes adigu dambaabaa xaqina ku imaana. Aye. Sometimes nafaqa darradii aad wadaa ilmana ma dhalaysid.
هدي نفق الدرهذا اللي قاعد دايو داوانا الغصية قلبي قاعد أنا إلهي أتكو حوشه ودبع سناته لغيها بينه إلهي سيد بيعي قصي أنت يا فرديان أيوة بقلالة أو أي في إف السعودي مركة إسلت علينا إلهي سيد بيعي قصي أي مركة كرم سنك وكنت هذا وحدة مجيينة وإسك قياس كرنا وعمري قصعضة وجيرك عالا نفقينين وصقضة لغب حينين قاسك إيه إدعرت يقشنك إيه iyo wax fitamiinada oo lagu soo kordhinin ila waa in fitamiinadku hal maaha laba ma waa A to Z way badan yihiin jirkaagana adoo yar laga ribay adoo yarna cunto nafaqo leh ma qaadano cuntadeena Soomaaliyeed saddexda waqti waxa laga yaabaa in on time hata aad qadada ku hesho quraacda ku hesho ilaahay dabkeena ma damiye waxa waa dad badan wax la cunay ma waayay gurigooda cunaysa u buuxdo لكن باس مكروني باس دادار يعني قسع وحن كلها هيلي برور لأيو وحن كلها سكرتا قحواها الشاحة قوري قعنت وابوح ذا لكن قاب دري وابوح ذا كارسترول كانوا وادك ديق معان كانوا وادك ديكر كانوا وادك لفحنون كانوا وادك إلا ذاها أيان كوكر فراش إلا ذاها نوكر فراشا تدك قاروح علي لفحها وفراشايل لفحها وضعيف bashaa dhigi kartaa way calcium keenna xafadshanaad fariiste marka isla tacaalaysid waanooyinka dhageyso waxa kugu haboon dhageyso raaso ku raad joogso wixii roon oo dhanba dhabdhe adigu baa ka roon ilaahay ka sakow qof walba naftiisa way u roon tahay waa naftaadi ilmahan wuxuu noqon doonaa ilaahay baa og midda kale jirkaaga waxa siisa unbuu ciidamiyaa nimbaa lagu yiri shahwaadkaaga waa abnormal soo jaddiisi waxay tiri odageyga shahwaadkiisa normal maaha waa damage waayo odagu waxaan fiicnayno cuni jiray weligiis cunno aan fiicnayno cuni jiray hawshiisa badan biyihiisa yar ma nasto haye qofkana mar hadduu uu howl galo oo xooggiisa la dhadhamiyo dad badana u soo fariisanaa dadkiya marka u fadhiyo biila wixii wadaa hagbado gala hadduu doono haye dadka ganacsadayaasha hagbade isla galaan lacag badan uu rabaa se u rabo uma soo gasho waa madax dawaqa qofkii marka mara naf loo yaabo ilmo la dhali waa la isbaaray odaga waxa la yiri biyihiisa waa damage mana badna waana damage hayska tago adduunyadaanad kala wadwada macaanteeda kuuma nuureysa marka waa diiqadoone waa damqane waa walwale waxaa la itxaama iimaankaaga la itxaama markaas idna marka kuma dhihin caleentaana roon malabkaana roon maraqaana roon qudaartaana roon budadaana roon waxaan ku leedahay mirahaana roon idna kuma dhahayso just damagekin waa maqashay hawshina sidii u buuxda adiguna saana tabcaan u tahay had xakeenka bilaabaa waa warar ma yahay masama niyadaada daawey rabtaa dhiirigelinay rabtaa ilaahay idankiisa allah noo sahle dadweynaha kale adduunka maxay isku taxloojiyeen in ilmaha wax la baro inay ilmaha waxbarashadana soo celiyaan maanta dad badan waxa u xisaaban adigu uma xisaabsano dad aqoon leh oo shahaado aqoon leh hadday waddanka ka baxayaan dawladda maray diida waxay isku dayaan haddii arkaa macallimiin badan inay wadamo kale u shaqo tagayso in salariga loo badiyo lacagta in loo badiyo macallimiinta iyo in laga hadlo oo teacher unionka ama isku taga macallimiinta inay fadhi sameystaan si macallimiinta yaryar ee baxayso loo yiraahdo no oo la yiraahdo waddankaaga joog waddankaaga wuxuu qabo maxaa loo shiriyaa inay macallimiinta si u joogaana xataa qaar qaar safsafa waxaa loo geliyaa een maareeyay shirar niyada loogu dhisa way waddanka la dad ku soo aragtay macallimiinta inay shiraan in maareeyay lacagta loo kordhiyo in maareeyay loo la dhiirigeliyo lag jarra la siiyo ay waddankooda maqsuud ku yihiin aqoontoodana ay waddankooda gelinayaan dan waddanka waa nuura saf ba saf dad aqli loo aqoon la waa birrina waddanki wax soo gelinaa ayagina wax isku taraa adiga wax kaa baxay wax ku soo galay baadadan ogeyn friidkaagana aad dhulka la simaysid dadka inaad ka hooseysay ugu marka wax walba dadkaas waa loo diray
هدي الكه اللي هجاجينا والودري هدي إنده اللي هجاجينا والودري هدي لفها عافيماتك لفاتها والودري هدي تحافيماتك لمرك حتى والودري منتل هيلثك وموجود نوا دكتين نرفها صدركتي دقاتيرت النرفها جري ودكتين هي النادي أورونين والله كاني دوادي أورونين والله كاني هذو حديد كل حرمة ما أنت أوقف حديد حرمة بلاك كلاس حلا ليج حر حرمة أما كراسترالكو حديد كل هذو بلاك نقضة وذكت هاي وهو دبعت أذا قفك جاريسو إلا دسنو بلاد فلو ليج دخاقة ما لا ماشي مركب دقاتير تنرفع هجر وذكت لوجي وحدنا هذا جس كنت حلو جنا ذكت كلاس كنت حلو جنا مركب هدي نقطة دنك في التلتيجة gudhihi shahwaadkii ala galay waxa loo ogaaday in ay shahwaadkan damage yihiin muxuu damage ku noqdo wax kale ma aha qof walba wuxuu cunaa ciidamiya kalmadda seemihi muhiim marka fiiri maalin walba markii cuntooyinka dadka lacag tala isku xisumaan lagu siiyo oo qudaaraha la oo waxa la oo waxa la maalin kala tukala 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 adawa wa boksoni meeqa maarate buqtay oo markii la baaniyo ka booday oo kuntii gabadha la soo qaatay ولا فيري وحالا أركي كروموسوم كذا إنه دامج يعني ويبيها كغير عانا ونعكسنا كغير نفقة ونعكسنا كغير أنتي أكسيدنت وحالي يرادو أو أي نوع نفقة ما هي ستيد وحبذنا زيرو كجرا هذا وكنت هذه مركة وي كرتين لكن وبك وها بك قولي وحاجر قروح بذن قرنا كقرحان جذها كقرحان عامران قاعدة كمغنين iy guri cusub oo hadda farta laga qaaday oo ever ah oo maanta wax dheegar meel la dhigo malaha waa un guri banaan gabdhaha qaarkood ayagoo yar yar ayay ukuntoodana tahay ukun banaan waana gabar yar ugu da' markii la fiiri waa gabar yar haddii tira kor waa gabar yar laakiin gudihii ka qallalanta miskiinta maalinta dab waxa dhacaysa gabar da'deedu ay da'dhaxaa tahay ukunteedii marka waa bug waa ukun weyn haddana bug ah waxay isku darsatay dhal iyo damage iyo da waana ukun ugu maqarsar ma maqasho waliga waa maqarsar ukun umbe iska tahay maahane waxa waa tabar kala ma haysa qaarna tabar darro maba ka soo baxaan ba ukhan sidaha follicle godkay ku jirta maba ka soo bixi karta ba taas waa loo yiri in waa polycystic ovarian syndrome PCOS wa damage hog hata kama soo bixi karto tii hog ka soo baxda lagu dhagnaa la dhahay chromosomekeeda damage ukunta maaha ukun gasho en maaragtay en ur qaadis taasna waxa ogaaday gabdheheni IVF aaday oo ku soo qasaaray maxay taa qasaarada IVF ka dhaqtarka ukunta wuu soo saaray laakiin ukunta wax tar ma leh marka dabiibka muxuu dadka ka caawiya isnafaqe waxaad cuntaad ciidamida fikrada hada qurxi ducadaada badi waa lagu tuugtuugoya garkii gantaha aan ku haystaa naftaada wax uquur suuqa markaa tagta dhanka qudaarta ku leexo dawo markaa gadanaysidna mid wanaagsan ee u fiican jimsigaaga hoose gado simple waa wax kale oo adduunka daar dheer iyo daar gaaban loo galay ma jirto waa warkaan ha ku dhaco warkaa markuu ku dhaco waxaan fahmi fahmada allah nuurka noo saare أمي يا ربي ما شاء الله تبارك الله ضد بضن أيا كد وانوين كان إيا نفقدان وايو وحواي عذيك ومركز وحود ودي وحالو براي صبايا دير حشو فيدي بوف صوت رادو برك وابي معان دادك قار سكر يا ريبكو درامبو هلي بيرو سقارة سميسو سليد داسي وحاسي برد داسي وحاس معان وا شق بيها المعان وقسن يا كدبقي ay koob kaaga shaaha sokortaadi waxa ay ku dardar dig waxaad quudanaysaa waa waxa barta ku dhige diyaarad uma raacdeen dhul fog dareen lagama sheegin gudahaaga hadaan briisi baasta la aadan quudanayni dadkooda maxay quutaan magacooda ma taqaanid waxay dadka qaar quutaan waligaana maadan arag waligaana maadan maqal wuxuu tarana ma taqaanid waxay dadka kala quutaan waxayna u quutaan boqolaal sano ka hor ayay dadkoodu fahmeen wixii wax tar leh. Adiguba waxaa haysato wax tar leh, waxa kale waa ka taqaanaa dadan ka kibriinin. Cambuulada iyo
caanaha geela iyo maaragtay malabka sixinta iyo subaga sixinta iyo waxaan ku raadaa miraha la jajabsado loosloska waxa iyo liin yaroo la fiiqday adba waa haysataa kheyraadka si toos ugu leexo ee sii kobci ee sii kobci ee soo kobciya meesha ka dhiman. Marka meel fogaan jirnaa gabdhaha la leeyahay ugxaantaada waa damage. Ugxaantu waxay rabtaa nafaqo runtii u roon. Waxaana lagu ogaan karaa level ay leedahay. Marka lagu baarayo ugxaantaada la baarayo follicle-ka ugxaanta hoggey ku jirto level ay leedahay. Levelkaas marka waa dhanka koobaad adiga guri yariise iyo guri villa ah adba soo ma kala qiyaasi kartid markay is ag yaalaan. Liima dhanaan iyo liima bambeelma haddii la is ag dhigo tee weyn soo ma qiyaasi kartid. Waa saas oo kale. Marka waxtarkiyaa laga sii daba tegay. Chromosomeka marka la fiirina waa within gudaha laga sii fiiriyay. Marka la isku dayo in la sameeyo oo banaanka lagu sameeyana wixii dambe isla faxayaan waxay ma noqonayaan embryo, waxay noqonayaan wax isla baaba'o. Waayo odagiina nafaqo ma sidin adigana ma sidin way isla baaba'ayaan. Sidoo kale odagu hadduu fiican yahay ukunta keligeed ma kori karo. In fact ukunta iyo biyaha sawjka ukuntaa laga rabaa wax badan. Taas waa loo dhahay jir haween waa gacan ku hayn. Hadalka ku damqa lagaa daayo, nafaqa darra lagaa ilaaliyo. Maxaa rag badana waxaa jira Soomaaliyeed sawjada laga furay maadaama ay ku ag baaba'day gacan looma qaado, af xuma laguma dhaho, xasnimo lama tuso, lagama masayriyo. Wax badanaa laga ilaaliya gaajadan ay kuu ka tahay. Hadday gabaru nafaqa darro reerkeeda ka dareemaan xaq waxay u leeyihiin imaadaan ay gacanta ka qabsadaan gabadhooda ka xeestaan ay weliba dhahaan fard duco iyo far habaar ninkeeda iyadoo jecel inay ka akaxeeyaan waa dhiig ayagaa leh dhaqankana asaa iska leh simple waa wax muhiima. Marka waxaa lagaa rabaa ninkaaga inuu malab fiican maaragtay saliid wanaagsan ood cuntada ku darsato sida macsarada iyo saliid saytuunta midda qualityga leh badarada wanaagsan malayga wixii kaa degana hoodan adigu dib ugu xanuunsan hadday dawata hadday cunata inuu kuu gato. In fact waxaaba sharaf badan ba hadduu habeenkii soo hoyana inuu hore u keeno xoogaa qudaara ah inuu kula sameeyo adoo taagano maanta odhan hawsha sida askariga u taagan hadduu ku arko inuu kuyihi fariisa anaa kuu qabanaa romantic la sheego waa maxay when your husband is helping out ninkaaga markuu ku caawinaa daas romantic la sheego dhoqodhoqaysi le maa romantica waxbaa iskaga qaldan dadka. Niyadda gabdhaha waxay wanaagsanaataa marka loo naxariisto. Ragga maxaa lagu raacaa shukaansiga? Shukaansiga waa empty, waa hadal empty ah. Habiibti, sayatahay, markuu ku shikaamiyo ayaad nafta u hurtaa. Ninaan ku qabinta xoolo inuu ku siiyaba maaha. Marka la heshiiyo calaaqaad dhaco oo ballan u dhacdo, markaas waa inuu xoolihii hawsha lagu xalin lahaa ilaa dhaqan ay noo tahay hindi ma nihin oo annaga ninka ma guursanayne inuu markaas gabadhii uu guursado. Sidoo shalay kuugu asxaan falay oo nolosha u qurxiyana markuu ku guursadan inuu nolosha u qurxiyo. Wax walba inuu kula ogaado oo ballan uu soo qaaday nikaaxaaga muxuu ahaa inuu ku xanaaleeyo inuu ku ogaado inuu sharaftaadii karaamadaada ilaaliyo. Marka markaad adiga waxtar u baahan tahay oo ninkaagina kuu diido dadaada stress qaaday. Stress ay ku qaadeen. Hadalkaa macaan waa waxtar. Ducadiisa waxaa lagu leeyahay hadduu soojkaada kuu duceeyo adna aad duco qabto tahay ilaahay hadduu ku oofsado ilaahay aakhira jannada albaabkaa rabtaa ka gale ilaa soojkaagii adna kuu duceeyo oo asxaan fashay soo adigana maa inaad ku hadal adkaato inaad bahdisho inaad caaydo inaad xasado inaad dhaliisho inaad la doodo maaha asiguna maaha inuu adiga culaab iyo culays ku arko wax walba inuu kuu huro wuxuu alla keenana waa inuu qaato. Marka waxaasa u baahanahay goormaan gudaheena intaan galno aan caafimaadkeena ka shaqeyno oo waxaa loo yaqaano chromosomeka ama gudaha ukunta aan baranayna hadalkii aan isdhahaynay ayaanba wanaagsanayn chromosomekeena goormaan baranayna halkaa fadhina marka fiiri dadka damagekaas ka soo kabtay ilmaha xanuunsan ilaahay baa bixiyo ilmaha maaragtay dilmaya ilaahay baa bixiyo nafta boqolka sano jirta iyo nafta caloosha ku jirto ilaahay baa isku si ugu afuufay qofka hadhowna ka qaadi karo oo ka qaadaayo laakiin ilaahay dadaalow ku yiri ogow anna waa kula jiraa
marka haddaad fahmi weysay ama gabdhaha qaar ay dhahaan waan fahmi waay ama way ugu adkaatay waxa loo yaqaan unexplained infertility waa within baro horta marka hore kaligaa ma tihid waa lagu dhafray waa lagu indha madoobaaday jaamacadaha loo tagay waa loo qalbi jabay waa loo qafiifay waa la israaciyey wax ka fahanka fertilityga marka miramaalki wuxuu noqday roonaasho ha ka roorin roonaasho inaa isku roonaato inaa dabacsanaato ilaahay idinkiisa inaa faraxsanaato inaa iimaan lahaato akhlaaqdaada wanaagsantaha nin walba wuxuu cuno ciidamyaana ayna meesha ka marnaanin meesha ka marnaanin dadka qaar guurka uga dumo isqaqabsiga muranka ka dhasho ilma raadinta layskuma cayn karo xibnaheennaa shaqaynaha maanta ilaahay naga qaban karaa ka alla magan adigaan maanta digdig leh aa laga yaabaa biri inaa dhaamajoodood naafo noqoto oo disable aa noqoto so ilaahay qofka wuxuu uu siinaayo cidu ma ka qaban karta wax canuga xanuunka ku dhashayna hadda ilaahay baa u qadaray laakiin mustaqbalka bal adigu isnafaqee cuntadii meeshaa ku dhigtay karostaroolkii dhiikarkii macaankaba sabab u lahaatay iyo cillado kalena faraha ka qaa dad baa dareenkii ka tegey cuntadeena daraaddeeda nafaqa daradeeda labiidhowgii activitygaa ka tegey arrimihii jamaaca qadkeeba ka baxeenba wow hadhowna markii la nafaqeeyo la cuno la cabo wax laysku xaa laysku xeeriyana dhag qabtaa cishaaba ka dhacday marka nin walba wuxuu cuno ciidamiya waa muhiim ha ka roorin waa ognaa waxaa naqaano waa yasnaa qofku wuxuu yaqaanaa layidhi waxba uma maleeyo dadka kale haddii hal kelmad fahmaan hal kelmad ay say wow thank you thank you because to them waa muhiim how do you know this alugula see ku baratay intee ka heshay intee ka heshay maxaa umaleynaya qofkii beeraheeda tabcaday ee saa ugu soo wada go-ayaan miraha ayo nooca maxaa umaleynaya ka meel ka meel ka meel ka meel ka meel aa lagjarada looga yimaadaa wadamada kale fiiri adi youtube-ka ku qor lagja inta toog la sameynaa soo arag inkastoo lagjarada qaar ay ka hadlayaan nolol maalmeedka iyo wax beri dhacay iyo maybe wax faniya iyo maybe abaabul kale iyo lagjarka la yiraa within ee qalbiga taabanayo ee qofka si khaasa u dhiirigelinaya waa dahab iyo luul because waa wax aan la quuri karin dadku way ma suugaan maxaa la dhahaa ma quuri karaan wax la quuri waaya maxaa la dhahaa quuri wayse ma quuraayaan way cishanayaan laakiinay ayaga keligood wax ku helaan camal waa la kala xastaa waaba laysku cowraa xataa ilaahu naga qaba isha because qofka saas kuu dhiirigelinaayo because mostly dadku ma samayn karaan maba samayn karaan babax soomaali dhexmar no one can lecture you unless waalid uu kuu yahay waalid hooyadaa macaanaa ku tugtugta hadday kuu nooshahay weliba hooyada xataa markuu ilaahay garadsiiyey hooyooyinka qaar ayagaaba kaaga daraatay toona iyadaaba ku buubsanay hadday rabto laakiin hooyooyinka qaar maybe ayayaa korsatay ama maart ilaahay baa iska garadsiiyey way ku tugtugtaa adna kama qaadatid ilaa adna aamacaato ood adduunyada gidaarada madaxa kusoo dhufato markaasa adna saaxiga keentaa marka kheyr allah idin siisaa lagjarada u dhegeysanaysaan kheyr allah idin siiya dadaalkaa wadaan allah idinku kheyro anigana wax kheyr loo laga duceeyey allah ii soo dhiibo waanadaani lagjarkaana waa wuxuu alla bixiyo adigana naftaada inaad waansato allaha kuu kaso micnaha nolosha inaad fahanto oo meesha kheyr kale aa ka fahanto allaha kuu kaso qof asxaan falayna ma khasaaro ilaahayna ma khasaariyo naftaada asxaan u fal haddaad ku qalbi wareertay damajka infertilitygana barashay rabtaa ducay rabtaa sadaqay rabtaa ilaahoo gacmaha loo hoorsaday rabtaa ilaahay bari awood ilaahay bay u sugnaatay ilmaha la dhalaaya say noqon doonaa ilaahay baa og caafimaad kaamil inuu ku dhashay ayuu caasi kaa noqon karaa ama wax xun samayn karaa meeqaa wiil akhli badan gabar iska dhigay ama qaniis noqday meeqaa gabar qurux badan saqajaamad noqotay oo maanta bahdil nolosha dhakada kaa saartay ilaahay baa og ilmaha waxay sameynayaan markay dhalanayeen lixaadkooda wuu dhammaa haye meeqa hooyaa tidhaahdo ilmahaan dhalay da baaqataa ii dhaantay
ده يقول باقته إني النقضان أنا بليقه تيبع ويلان دلع جال دحفر ديو وحبكو منولي وحو قبا ماقان وحو كسو قيا ماقان قلبي يسانو بقا جال كسو كجرو أو سنضاد كجري دون صو نقن دون ماقان هاي لحاد كيسين قروح ذا إنده الله مرد ما ينكر ما شاء الله شايدان كالغا نارا مركا قابلو اتحاما والد منقانو هداد والد نمن نييستين الدعاء ذا بطسو هدو إلهي حولو كسيين النفقة قضا قروغا غاچوغ لورك داف حانت داف شرط داف حاسين نمد داف وحوا إلهو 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 هدو إلهي أولاد كسيين إلهو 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 نلكري إلهو نو حفدي إلهو نو دور فينش هدي المو أو دليل قبنا هده وحبا كما قبا كرنا لكي عديك هرتبال قروغي أو المها كنو لانا الله كي يالا أمور تقير الله كي يالا أمور تقير مركا عبها ومطاركي بابوركا شهوات كيسا ومطاركي هايضنا وقلفكي وليجين ماما قشان قبادة ويحي لقررتو مبين نقطع أذو مروال بأكس أكس على فريسا أثنى أكس واي وطا مركا أكس أكس كاغا وإنا عافماد الله هلو بابور دحاليستو ميل سو يالو ده بابور ماهو بريهيو مريدو كمودايان لكن بابور قروح بدون مطاركو انكاد ديمانيا هداد هايساتو مطاركي مركي اللي هلا بيهيو عافماد قبو بس مركي اللي يسكود دارو بابور هابا بيه باي صح عاديقان مسكح دادا لشاقي ساس ان شاء الله يسكو قدو فسارين كاغا دادو هاكو هيلسو ان شاء الله حلو بي حلو كلاو كيري هاي وان لقارين لحل انكي ما شاء الله اوكياتين اوكي تا لكن لحدن لحدن يشان تضبعتن هداتا هاي صابري ايمان الها كاسيو الهي هدو قصينا يعني وحبا معها الهي هو قصينا ادنا لغلط الشماع مركا دامشك عانصو نقنو دامشك الويقان كرمسونك ووحا بمتون اما وحا عوني جرتي هدي انفكشن او جرو رحمك هذا او كجرو اما حبنت ترانك اي كجرتو ودامجو بكرا هدي ديقاقا او ننهين ديق نفقواتو ودامجو بكرا دريمات كاغي فرحاد لانتا دي عرضا دي والول كاغ والبهار كاغ مسير كاغ دمعا قبضن وحاسا ديس كل حيا عاني وحبا دامجو بكرا مركا محاسا مينيسا اس اغو وانا ذان قادو دقايسو سفعانو فكر اس اغو اس دريال وحبضن او تنسولي او لربان عضالة غاربا هدي الحمد لله وحانا كهلا ايكو قصيني او باريه دسكتا او فرحانا دسكتا وما شاء الله وحل عونا اسكرون اد كتا وفيتامينات قادتي او ديغا غاغا بارتي وحول بوار دغ لوير اودي لهي بي اسغناتا هي وح بدن ا كسو بخداي بوس بدن اد كسو بخداي دادينا واتنا وكو عاوينيسا وحاغينا وا هول سي سارن وا مركا وانوين كدغيستا عافيمات كاغا او فيرسو دا فيري sometimes odagaaga ka daaroon haye mararka qaar kood communication ma bismi kartiin ba oo ah walaal waa isna faqeyno inuu kugu booda dhici karto diido ha aroonin hana diiqadoonin hana nerfisoobin ha distressna ha qaadin because ma fahanyo ina adeerku ninka beeraha superfood ka beeranaayo oo dhulkana bucurka kala baxo qudaarta kala baxay geedkana miraha ka gurtay qolofkana ka dajiyay in shaaxa sameeyo kan sameeyo goojada sameeyo sharoobada sameeyo ninkaaga ma hanay ogow ninka haysta lab ama laboratory haysto ee anfacada cuntada daabacaayo ee website ka soo dhijinaa ninkaaga ma hanay ogow ninka ganacsadaha ah ee superfood store furtay ee ayu nooc nafaqo saa uga ganacsanaa milyaneerka ka noqday ninkaaga ma hanay ogow ninkaaga cunaa lagu baryooyaa تانا وحترته آن قدنو كين بيسو أدنا إلاعون آن مرسنو آن إسو معرطة ودنو إنتا سو ديدو يه حاكشي يغيسا مدحوينا سوماليا دو إنتا تاغن عليه التاد وول ديفلابين وول الدونك حدك بعد صوص عدالي إنتو تاغن يهي نايمكو مدحوينا كيهي حاتا مدهي كرو هاي ليدين What's wrong with you مدحوينا هاي إيو إنتا ينو يسمينين كونفرن انتي نسمينين اي نصافر يسان كامير الدهور تيدا لوقي كسوا وضا هادلا مدحوين ياشا موكدو هاي بهدل بليس كامير الدهن ووح فر ايبر قلاي ريكوركا كلمدو اي بهدل بليس هاي ديهن اوكي ادان كسوا بوغد مرتدادان حتى مديكرو انت اسو تاقنا للي الدوية دا صوص عطو دوني دا سدحات هل ادونا نكر سارن ايوغو
dadka saas loo galahaana liidarkoodii dhulka lala simay maxaa u malaynayaa adiga markoo dad caadi oo rayada dhaqtarka lacag kumanaana ka bixisa jidka kugu diraayo jicna ma dhihi kartid isku daanu kaa dhiga hayahay kheyr badan iyo farxad badan ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan waa inoo itabiga kale aduu ilaahay yiraahda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.